kulankan tacsida ah oo loogu duceynayay Allaah u naxariiste ugaas warsame ugaas Cali Suulay oo dhawaan isaga iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay ku geeriyoodeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Beedhaba ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ugaasiyo Salaadiin oo dhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ka mid ah oo dhaqameedyada iyo xildhibaanada ka soo qayb galay kulanka ayaa bulshada Soomaaliyeed uga tacsiyay geerida ku timid Allaah u naxariiste ugaas warsame ugaas Cali Suulay ugaas warsame wuxuu ku dhashay ceeldheer jasiiro meel la yiraahdo 1948 jiro dhashay dugsiga usoo yar oo 7 jir ah la geeyay macalinkiisa waxaa la dhihi jiray oo ka qalin jiray macalin yar oo baa la dhihi jiray wuxuu ku duugan yahay jasiir agteedu ku duugan yahay aniga waxaan ku jeclaa asaga oo aad ugu fiicnahay beenna ma yaqaanin dhagarna ma ka siinin wuxuu rabana wuxuu ku leeyahay waa rabaa waa qaadanaynaa wuxuu diidan yahay wuxuu ku leeyahay waa diiday dhibaatada ay nagu hayaan argagixisada iyo shidada amni ilaahay inuu naga bixiyo in shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isku duubnaadaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya isxaaq maxamed maxamuud ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ay xil iska saari doonto daryeelka iyo garab istaagga oda dhaqameedyada oo indha u ah bulshada soomaaliyeed geerida waa xaq qof walibana wuxuu ku dhimanaa maalintiisa u dhimanaa dadka isku dayayaan inay wax garadkii ummadda soomaaliyeed oo waddankan iyo dhibaatadiisa sidii loogu bixin lahaa u taagan sacad kasta u jooga inay laayaan isku dayayaan dadkaas ma dhammaanayaan wax garadka ummadda soomaaliyeedna saan ayay u joogayaan waddankiina hore ayuu u soconayaa wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Marwa Khadiija Maxamed Diiriye ayaa shacabka ka codsatay inay iska soo dhex saaraan kuwa diida nabadda iyo xasiloonida dalka waxaan idinka codsanayaa maadaama dhibaatadii guri walba oo soomaaliyeed ay taabanayso indhihii ummadda soomaaliyeed ah tihiin odayaasha dhaqanka in dadka soomaaliyeed inay kuwa ku dhex jira iska soo dhex qabtaan una tilmaamaan hay-adaha amniga imaam maxamed yuusuf oo kulanka soo xiray ayaa u duceeyay allaah u naxariise ugaas warsame ugaas cali suulay iyo dadkii shacabka ahaa ee dhowaan ku shahiiday qaraxyadii ka dhacay magaalada beedhaba allaah ajiibo allaah isku kayna cafiyo intii dhammata oo suldaan warsame ka mid ahay oo ku magaalada koonfur galbeed ku dhammatay caasimadda allaah u naxariisto meel qabow allaah marsiiyo intii ka horreysana allaah u naxariisto intan dhaawacantana caafimaad khayr qabta allaah siiyo xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho